galinkii dambe ee maanta qarax uu fuliyay ruux Soomaali ah ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxeysa isbitaalka Madiina iyo dhismaha Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa la tilmaamay inuu sangeysanin wax qasaara ah oo soo gaaray dadkii ka agdhawaa goobta kaliya uu ku geeriyooday ruux isqarxiyay. Afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdul Fattaax Aadan Xasan oo la hadlayay warbaahinta Shabeelle ayaa sheegay in feljignaanta ciidamada ammaanka ee ilaaliya xarumaha lala damacsanaa weerarka ay keentay in ruuxa isoo midaamiyey uu isku qarxiyo meel bannaana. Afayeenka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in goobta uu ka dhacay qaraxa uu ka agdhawaa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Karoole. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Abbaaro 9:03 ayaa nin naftiisa ligaa wuxuu isku qarxiyay wadada yartaa u dhaxaysa jigboontiga xerada Villa Baydhabo iyo isbitaal Madiina. Shaqsigaas isqarxiyay keliya ayaana ku wax yeelooway, asagaa naftiisa barta ku haligay. Ma jiro shaqsi Soomaaliyeed wax ku gaarin. Waa gartay warar baa sheegaya in halkaasi ay marayeen kolonyo u watay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Wararkaasi maxaa ka jira? Ma jirto wax jireena ma ahan. Taliyaha qaybta guudna wuxuu ka mid yahay madaxda qaranka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee amniga ka shaqeysa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan goobtana waa goob isbitaal ah oo ummad Soomaaliyeed lagu gargaaro qof walba bukaan yimaada. Maantana waa fahmi kartaa maalin ciid ay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan salaadii jimcaha soo tukatay la harsanayo. Yacni ummadda Soomaaliyeed dhan bartilmaameed ah taliyaha qaybta guud kaliya bartilmaameed uma aha dadkan, laakiin waa kaga sii dhow yahay. Laakiin hadda sida ay warka u sheegayaan in asagu bartilmaameed yahay ma jiro warkaas, wax xaqiiqana ma aha inuu goobta maray. Waa gartay marka weerarka marka loo fiiriyo dhanka Villa Baydhabo iyo isbitaal Madiina dhanka kooxiga halka qarax uu ka dhacay. Dhinaca isbitaal kooxiga waa goob yar oo waxaad fahmi kartaa markii aad dhinaca u dhaqaaqdo juqraafi ahaan in goob dadka bukaan socod eegtada isbitaalka aada goobo ay harsadaan oo yaryara ku yaala oo ay ku shaacadaan. Shaqsigaanna waxay ila tahay ilaaha asaga ku koobay. Waxaan amar ka weynaa jira oo sida ayaga wax ugu talagalaan si ka weyn ilaahay ugu talagalaa jirta, ma ahan siday urabeen wax uma dhicin. Insha allah ummadda Soomaaliyeed ilaah ka badbaadiyo. Walaalow, khasaaraha wuxuu ku kooban yahay shaqsiga naftiisa haligay, haddaan booliiska Soomaaliyeed nahay, shaqsi kastoo Soomaaliyeed ayaa naftiisa iyo maalkiisa wakiilkana inaynu badbaadino. Midka ku dhintay naftiisa haligay naftirkiisa xanuun naga haya. Waxaan leenahay fikirka xun iyo mabaadiida xun la aaminsiiyey ilaahay amarkiisna uu kaga waaxday ayaan ka xunnahay, laakiin shaqsi kaloo Soomaaliyeed wax ku gaaray goobtaas ma jiraan. Aan ka ahayn midka naftiisa haligay qaraxa isku soo miidaamiyey. Waa gartay ciidamada dowladda miyaa fashiliyay mise ninka iskiisa ayuu u qarxay? Waa dareemi kartaa qofka markii xarumaha uu socday oo targetkiisa ahaa ammaankooda la sugo ay ciidanka foojigan yihiin uusan aadi karin. Waxay u suurtageli weysay inuu galo xarumaha meesha ka dhowaaya ciidanka foojignaantooda awgood wuxuu isku qarxiyay goob fagaara aan qofna u dhoweyn. Waa dareemi kartaa marka shaqada ay ciidanka qaranka ka hayeen xarumahaas iyo sida ay ammaankooda u sugeen. Zakari Axmed Muuse, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.